Qodobada lixaad ee iyana sidoo kale hadii aad sanadka 2024ka sida saxda ah ee laga rabo aad ugu dadaashid aad kaga shaqaysan kartid suuqyada online-ka ama internet-ka dhexdiisa adigoo waliba gurigaaga iska fadhiya waxay tahay xirfad loo yaqaan artificial intelligence. Artificial intelligence ama barnaamijka la yiraahdo AI-ga ama Soomaali ahaan ku noqonaya aqalka macmalka ah waa horumar tiknoolajiyadeed oo wax badan ka bedelay gabi ahaanba nolosha bini'aadamka maadaama tiknoolajiyadu noqotay qayb ka mid ah nolosheena. AI-gu waa tiknoolajiyad fursado badan oo aanan xad lahayn leh. Qofkii bartana wuxuu noqonayaa qof la jaan qaadi kara mustaqbalka caalamka. AI waxay ku socotaa horumar xawli ah, waxaana ayba fur u noqday barnaamijka loo yaqaan ChatGPT. ChatGPT waxay isbeddel weyn ku sameysay sida dadku ula falgalaan tiknoolajiyadda. Waxaadna u isticmaali kartaa inay ku fududeyso xirfadani barashada dhammaan xirfadihii aan ka soo hadalnay oo dhan. Sidaa awgeed, fahamka iyo barashada AI-gu waa mid noloshaada faa'iido weyn ku soo kordhin doonta oo wax badanna ku fududeyn doonta. Waxaanan kugu dhiirigelinayaa inaad awoodda saartid barashada adeegsigeeda.